السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. وحكد من عيدا أم المؤمة سعادة قبن وحد بلدك دون ملايين مسلمين دون كنول إيه وموجين يا فرحة عيدا سادرت ذوحا جعلاتي إن نغض قفك وغهرية يكون لها عيد ونكسن دو قيسنا وكسوغارو anna adankayga ka noqoto ruuxa koowaad oo aan dhaho hadii aan ahay qofkii koowaad waa equal hadii garana insha Allah marka la ayaan isku dayay ciid wanaagsan allahayna garsiya anagoo nabad qabna sanadkan kiisa kale ciidan ciidida kale allahaynaga yeelo kuwa isku jecel dar alle marna aan kala xiisa dhicin ama xumaan kala dhexgelin waxaan tahay qofigu qaali ah agteedana qiimo weyn ku leh aan qadariyo jeclahayna allahaynaga yeelo laba isfarta wanaaga xumahana iska reebta alle ciidan ciideeda kale annagoo caafimaad qabna dalkoo nabad ahayna gaarsiiyo ciid mubaarak fariintan waxay kaaga tamid qofaad ku weyntahay agtiisa tixgelin gaar ahna kuu haya noloshaada sharaf iyo farxad ku dhammayso aakhirana janno kullu caam wa antum bikhayr. عالم كودن وما لنعانو عدل نسي عيدا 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 ما انت عيد وناكسا عيدا عالم كودن وما لنعانو عدل